maanta dalkeenna waa la qabsanaya, waan idin sheegay. Sooner or later Ethiopia waxay doonaysaa, weliba Somaliland weliba Saylac bay ku hamiyeysaa inay qabsato. Ustuulkii ugu adkaa 60 kilometers baanu badda caas u jirnaa, 100 million ma yeelina badlaan. Waa 7 days ago kameesha haystaa yidhi jeneraalkii baa yidhi, iminka ku jirtaa ma garatay, iyadoo qor Maraykanka yidhi ma dhici karto, waa iminka 5 sanadood ka hor. Ethiopia inay badla aato ma dhici kartaa, oo 12 million oo iscunayaana ay yeeshaan xeebta ugu dheer Soomaaliya oo dhan, ma yeelina buu yidhi Maraykanku. Waa siinaynaaba kii dunida haysana saasuu yidhi, kii jaarkaaga ahay 100 million saasuu leeyahay. Haddaa idinkoo tobane iscuntaan oo kolba kii wax tabta quri soo qaato, soo inagoo soo taagan in meesha lala wareego ma warkadda ayaanu leh. War madaxweyne waxaanu leen, war dadkaaga ururi, war waxay u baahan yihiin si, war dadkaaga heshiisi. Waxa laaliya wixii nabad lagu helayo waa inuu sameeyo madaxweyne, waa inuu dadka la tashado, waa inuu dadkiisa ururiya. Marka baarakallahu fiikum, annagu cid keliya lama hadalnaa, xukuumaddaanu la hadalnaa, ka kale ka soo horjeeda darka jiidayaanu la hadalnaa, inta caqliga iyo cilmiga leenu war dalka ilaaliyaanu la hadalnaa. Marka baarakallahu fiikum, ilaahay siduu khayr ku jiro haynu waafajiyo. Nabadgelyada ilaahay haynu adkeeyo, nabadgelyada ilaahay haynu adkeeyo, ilaahay haynu soo ururiyo, cadaaladda ilaahay haynu adkeeyo, kuwii dantooda gartay ilaahay haynaga dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.